بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واحد دوينا نرنتي إن عاو كشغينا question 7 وسؤال تضباط أو كشرتي تحانكي لبدي يكون يسجالكي وأنا chapter كم إذا chapter هذا فوانك وحلو يوري name the method وحسيك تهابك you will use أدو استعمالك أرتو in each case حالات كستو كم إذا كواسا صعدا to separate the following mixture إن تروك على سارتيس كشرتا Co, a solution of water and ethanol. Milanka carbon, bio, e ethanol. Wahalokala sarikara, fractional distillation. Marka e, aide dasi, wa fractional distillation. Highly, biha, e ethanol, shwa, miscible. Marade miscible in marka halokala sarikara, fractional distillation. Boiling point to go to nukaladui, marka ethanol shahorbahasa. Havkalawad, a sugar solution. Milan sonkora. waxaa loo kala saari karaa evaporation ayaa la isticmaalaa oo marka biyo ay evaporation ku dhacay oo mibaxaan milixda sonkorta iyo crystal ayaa inoo soo halaysa su'aasha saddexaad an immiscible mixture of oil and ethanol isku jir immiscible oo ka kooban saliid iyo ethanol waxaa loo kala saari karaa separating funnel marka labada dareere hadii immiscible yihiin oo aan isku milmin waxaa loo kala saaraa separating funnel su'aasha saddexaad afraad ee ugu dambeysa isla question 7 waxaa leena weydiiyay a mixture of sand and water waxaad ku kala saari kartaa isku jirka kooban ciid iyo biyo marka waxaa lagu kala saari karaa by filtration in la kala shaandheeyo waxaa yeelay ciiddu daloolada yar shaandhada kama gudbi karto oo waadke waxay noqonaysaa residue biyuhuna waxay noqonayaan filtrate haddaan marka idin soo koobo kow biyaha iyo isna waxaa lagu kala saaraa fractional distillation sonkorta waxaa lagu kala saarayaa biyaha evaporation saliidda iyo ethanol ama spirtada waxaa lagu kala saarayaa separating funnel maxaa yeelay waa immiscible u fiirso ciidda iyo biyaha waxaa lagu kala saarayaa fractional distillation wasalaamu calaykum habeen bi su'aal ayaan ku shaqayn doonaa arday waad mahadsantihiin